بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيال يمروي ان دعالده ادونك ميل والبو اد كجوكتان كو سو دوادا ورباهين تكوبها وداي ساوتن ميديا كوبريشن مرآن دوين ميلان دباتو حيكهي ستاي لنك سردونكا دباتوين فربادن باهيستي لنك شركدها لنك ورشدها لنك انستوشنسكا انفرستركتشرسكا لكن سردونكا ايا اقوينا ولا دحقل جري ولا فرفرو جري لكن هاتن سندي اقودن بيي ميلان وحيالتاي سردون حوق بدن كاسو si hawli ah korriimadiisu ay ku socotay kana hawl gala guud ahaan gobolada macaadooyinka jabadyada degmooyinka iyo tuulooyinka mainland iyo meelo ka baxsan mainland taasoo sahashay in mainland cadawga si fudud uu ku iman waayo ama uu qaraxyo kaga fulin waayo sida hadda muuqaalka aad u jeedaan idinkaga muuqda waxay ka hawlgalayaan tuulooyin waxay ka hawlgalayaan magaalada waxay ka hawlgalayaan meel walba oo markaysay dadka mainland ay ku noolaan karaan ama ay joogan ama deegaanadooda kamidka ah intaan kaliya waa inta idin muuqata ee media hadda markaysay laga arki karo laakiin inta aan la arki karin ayaa badan dharcadka oo carradaasi ka badan way ugu dambeeyay damujadiid xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxay isku dayday in mainland qaraxyo xoogan ay u daabusho sanadkii xasan sheekh maxamuud xafiiska uu joogay saaxiibadiisi mahad salaad iyo tiimkaasi waxay isku dayeen in qaraxyo badan oo xoogan ay ku daabulaan mainland ay ugu horeeyso xarunta kumeel gaarka ah magaalada baydhabo oo almost ilaa 3 milyoon oo qof lagu tilmaamo inay ku nool yihiin si maamulka loo burburiyo meeshana loogu kala cararo oo dadka digil iyo miriflaha iyo inta la degan macnihii aas-aaskooda dowladnimada laga taqaluso ay ahaadaan dabaajirin kuwa dhulkooda lagu maamula oo la hoggaansado laakiin ilaahay xamdigiisi nidaamka adag ee yimaaday ee kow uu ka yahay sirdoonka qaranka mainland ayaa wax badan fashiliyey wariyayaal fara badan oo daacad ah oo iyagana qarankooda iyo deegaankooda u daacad ah iyo shacab ammaan mudan oo sida aan dhihi karno mainland shacab baa iskale marka kan ayaa iyaguna rabbul ciise ka sakow ammaantaas iskale oo gartay dowladnimada waddada ay tahay haddaba waayihii ugu dambeeyey ayaan dhaweyd bay ahayd markii mahad salaad kuwa qaraabe ay yihiin oo gaalkacyo laga keenay ee markaysay loo diray magaalada baydhabo sida muuqaalada sirdoonka uu ku soo bandhigay warbaahintana aad ka aragteen ay ka midka tahay SMC eraborka shaati guduud international airport dad loo soo diray in ay qarxiyaan magaalada baydhabo lagu kala guuro ay cafis weydiisanayeen dowladda mainland oo hadda gacanta ku haysa kuwo kaloo dhuumaalaysanaya iyaguna in la soo qabqabtay oo hadda la hayo magaalada oo la isku dayay in baabuuro qarxiyaa xataa kaareetooyin gaari dameero lagu geliyo in meel walba checkpoint la dhigay xitaa meesha baaskiilka uu mari karo kantarool adag la dhigay oo sirdoonka iyo blayska qaranka mainland ay wada jiraan ay wada shaqaynayaan mainland dhibaatada waxay ka haysatay dhanka isgaarsiinta oo markayse taleefanka lagu jaajuusi jiray oo iyagu aanay maamuli jirin laakiin haatan waxay gaareen in halka dollar ee loo soo diro mainland ay ogaan karaan oo isgaarsiinta qofkii soo hadla muqdisho ka soo hadla iyo meel kale macni la dhagaysan karo qofka qatarta ku wada kuwa wax isku xiraaya iyo waxaasoo dhan in lala socdo ka hor inta aysan waxba isku xirin taasoo suuro gelisay nabadda maanta la haysto rabbul ciise ka sakow magaalada baydhabo oo labada habeennimo saraakiil iyo shacab xildhibaano iyo markayse madax iyo majaba ay iska socdaan iyagoon warwar aan jirin koonfurta soomaaliya waa magaalada ugu nabadda badan magaalada baydhabo taasna ilaahay baa ku mahadsan waxaa ku mahadsan nidaamka hadda jooga sirdoonka qaranka mainland ugu horeeyo aad u jeedaan haddaba markaysa waxyaabaha sirdoonka mainland uu fashiliyey keliya intaan kuma eka gawaadhi fara badan oo bilooyin ka horbax magaalada muqdisho laga soo raray oo baabuurta shacabka hub iyo waxyaabaha qarxa hoos loo soo dhigay ayay
معنی که هر تگن و باورتی مرکه یمادن عرضه میلند میل ول با و مارکی سیسو استگن و سردون که اوجوگو اما عیدم داد قرن که میلند ایجوجن مارکی سی لگلا مارکی سی دگایی و باورتان شرعیل مرسینایی تاسانه که انت این باور فربدن ایکوسو دیرن کریوایان قرحیده این ایسو قادان اما هوبک شرع در رضاه میلند لگولاد دگالم این ایکنان مگه لذا بیدابو جست کله وسیر کجاشان دیگه دولت د فدرال ک سومالیه مدن عبدالقادر نور چامع در راد و رئیس اوسیی لانت اف سومالی محاگ فی اویده و کجا هلاي ويل اونا شي ميلان و كسو جيدا دقمد حضر قبل كبقال ميلان و توغن نمو مركي هرانا عيدا مدى يوغاندا لو قادا دمو جديد ايكو قراطي و لغو دلي اما كودين تاي يوغاندا كدبنا ما اركي سي سيدا لشاقاي اوركو جرتي سي لغالب بحاي ده تانا ما اركي سي موقال كي سي مركا لصور ديگاي شاق اي عرودين مداراتي اي ديگين او رئیسی اولی به او کشته که مرکزی این ویل کاسی سید ورک لودیگای آنو آهن او کجورتی سنا و حبا آن لصو صارن آمعنه دیمشدی سیکلی لبری لاتچه های هذل کاسی عبدالقادر نور چامع لبعت فربدن ایا کدلان گری مالنتی شلای آهن مگر اذا بیدبو دیک فربدن به کد دادن گری لکین الهی و حکفرتی بیدبو مرکزی معمول کمانت جوگ إلا إيه مدحويني لفتا قرين وصوهد لي قاعدي هادل كاسي عرادة كتلتي درادد داد باهوب إسو قادي ليك باكو دادان قاري مركا مسؤوليين تا صومالي دا أحميل والبي تشوغان قارهان داد كرهر ميلان وحان لايا عربكو وامورق اوود بدن وحبير او جانانا كو هرسيدا نارنا كو هرسيدا وحنا لغو توسين كرو وحنا لغو هاللين كرو مصلحات لغو سمين كرو لبنا لغو سمين كرو او امد لغو ديبانجلين كرو دلنا لغو بربورين كرو وانا عرب كميتك الهي لغو عابدو او ماركي سيهورسيتك جندا اما نارتا وميتك ماركا ادقا جسيد ماركي سي معنيه لنكا فعلك عاديقا الدمهم معني عرب كماركو نقاقو وميتك قعمها كهور رأي نباتا ماركا لسمين اي اواناكبا مسؤولين تماركا وحان لاي هاي هذا اللذا قفك سياسيغا مركا ميل او كوحيرايا هاي وحو اسكو دايا انو رالي غرايا ميشو كوحيرايا هاي محوما اسكا رالي غرايسا ميشات كوحيران تاي شعبك لكن ماركا يسي بانواد او شيئي كرتا هاي يشي وحيابا شعبك كعضوان كود لالينايا اما والال اسكا هركينايا اما ماركا يسي نباتا آن لوب بحنين او هرلي معنى لالينايا بريس كاگا يوسن قلين سياسيو مسولو قودهانو حان اولايا مسؤولين تا سومالی دو آوردن میگه امحاق که کوبن هدیهین دارد هدیهین هوی هدیهین در هدیهین دیگر آو میرفله هدیهین بیشتر ترتن مدحت نیم ایوحان ادنی معمول تو جعسی ده حقیقت آه قفل بنا و این لجوت توصیه تقصص کیسی هدی قفل با تقصص کیسی لجوت توصیه نباتم مبادانیسو هدی ایتماد دوای هدی ایتماد دن نباتو دسیده و مسی بادانیسو مرکو حانو لعنه های مارکی سه معنی گاشان لسر عبدالقادر نور چامع عادیگو رحویم باد او دلتای قومیت دمایلان باد او دلتای بنتلان مانتو ود او جدّه یکو اسحیه و اسکود دگ دگن ایا حدنا عل جود مرکوی مادی شرف کوده یوحی یکو ای دستن گنتو ده ای کود دستن ای ایلاشانیان مایلان و حان کربنا مانتی اتوبیان ایو اچنبی من ده جوگ انت ای کب حان مایلان و حان ربنا این قرن ک یکو ایل هادان یکو کلی جود این مارکی سه قرن نمودد ایلا شکران این ایس قبلا کران این ای کلافیریان میده جدهای میده بنان که معنی وحنشی کردن مانته بنتلان عید مشی شیه مدح جوگان دار قفا امارات و جیست مرکز لگریابو ایجا ایا وحود دستی ایجا ایا حدود و حدا ایجا ایا استقاله ایجا ایا اسحلیه امد میل جوکتن و استقاش وینه شیسه میلان وحن کربنا این مرتبط داسی ایسو گرد و ایسو دودویین یعنی وانلوگو دحجره اتوبیان به نلاد جوگ شکل داسی اینان که کرنو دولت مجتمع میلان اولی اینان نقلنو وحی نگاه لیسان اینان آنوگو توصیسنو لکن این هوی ادارات اینان لکل سفنین النگه وحی و این امت جرتا و مارکه سید بنتلان مارکه سه حدود ده یا شرف که ده یا ایه ده معنی مانته یکو اسحیه حدنا در راد اسدلی باساسو مانته نت جبیگود معنی اسکو دوباره اینو اینان نقلنا
oo yani eeyleen waxna looma meeriyo anaga dadka waxu meerina adeer sidaasaa la idin ka raba sidaasayna ahan jirtay boqortooyadii digla oo meerifla taariikhda inta la ogyahay marka intaasna waxa weeye waa waano dalka ha tooso dadku ha israaco qof walbana waxa weeye deegaankiisa ayuu karaamo iyo sharaf ku leeyahay meeshaas wax ku tahay waxna ku noqon doonta insha Allah ta'ala ilaahayna aan ka cabsano sirdoonka qaranka Mainland waan bogaadinayna shaqada culus uu qabtay muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaado waxaan idin leenahay firdaws dilaho dilaho dig yadam dilaho dilaho dig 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 dilaho dilaho dig yadam dilaho dilaho dig yadam dilaho dilaho dig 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 dilaho dilaho dig yadam
دلا دلا ودا دلا هو